howlgalka xasilinta amniga caasimadda waxa uu si habsami leh uga soconaya magaalada Muqdisho iyadoo ciidamada isku dhafka ah ay howlgallo qorsheysan ay ka sameynayaan goobo aysan horay u tagi jirin oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku suganahay wadada dheer ee dhexmarta xaafadda Siligii hore ee Ameerikaanka oo kala qaybisa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeley. waxaa la gaaray xilligii afurka hore waxaa xaafadahan dilal uga geysan jiray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, balse wixii ka dambeeyay markii la dardargeliyay hawsha xasilinta amniga isbedel la taaban karo ayay dareemeen bulshada gobolka Banaadir. ciidamadu waxay sugayaan nabadgelyada goobaha muhiimka ah ay isugu yimaadaan bulshada sida wadooyinka, suuqyada iyo goobaha cibaadada si looga hortago wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara. mid ka mid ah jamaacada masjid ku yaala xaafadda Nasteexo oo aan kula kulmay banaanka hoygiisa oo uu ku afurayay ayaan kala sheekaystay isbedelada xagga ammaanka ah ee ay bulshadu dareemayaan. meesha aan ku sugannahay waa degmada Wadajir, khaasatan waa xaafadda Nasteexo. xaafadda Nasteexo oo dhinacana Siliga ka saaran waayahay. bal ka waran nabadgelyada deegaankan iyo sida lagu afuray caaw. alxamdulilah, wax ziyaado ah hadda dhib ah dhacay ma jiro, si fiican baa loo afuray, nabadgelyaduna aaday u fiican tahay. waa gartay, maxaa iska bedelay maalmahan sidii markii hore ee xaaladdu ay ahayd? waayihii hore moobeelada ayaa la qaadan jiray, dil baa socon jiray, moobeeladii la qaadanayay iyo dilkii waa istaagay. hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala magaalada Muqdisho. ciidamada xasilinta amniga ayaa howlgal ka sameeyay. dadka guriga aan kula kulannay waxaa ku jiro aabe qiyaastii 80 sano kor u dhaafay. awoowaha guriga weeye oo muxuu ahaa aan kula kulmay halkan. si fiican alxamdulilah nabadgelyo ku afurn ma sha Allah. nabadgelyahana Allah noo siyaadiyo, meel walba Allah noo siyaadiyo. col iyo abaarna Allah naga bixiyo. col iyo abaarna Allah naga bixiyo. kuwii garbaha isqabsada Allah naga dhigo, kuwii garbaha isqabsada, kuwii liibaan Allah naga dhigo, dawladooda tii toosta Allah ka yeelo, amniga Allah la jiro, amniga Allah la jiro. ciidamada isku dhafka ah ee xasilinta amniga caasimadda ayaa isugu jira boolis, nabad sugid iyo military, iyaga oo howlgallo isku mid ah si joogto ah uga fulinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in ay hoos u dhacaan dilalkii qorshaysnaa iyo weeraradii isqarxinta ah ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. waxaa xusid mudan sida ay ciidanku iyo shacabkuba isku fahmeen oo u soo dhaweeyeen oo xilliyada afurka marka la gaaro guriga ugu dhaway ka afurayaan. waxaa kaloo in la xusan mudan waxyaabihii dhici jiray ama qalalaasihii hadday qaraxiyeen iyo dhibaato yihiin iyo qaabka ay u yaraadeen. Ismaaciil Mukhtaar Cumar, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.